تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي أد بني دي السلام يا إن شاء الله تعالى وحين ما انتقادن دونا إن عشر كني فارماكولوجيكا إن وحين هرو قصوا هذا اللي وحينو بلوني أنتي بكتيريال دراجسكا أما أنتي بيوتكسكا وحلو يقانو جروب كاسي لغولة دقالما يو بكتيريال مايكرو أورغانيزمسكا لغولة دقالما يو بينو قيبا كميدا سواق هذاني waxaan soo qaadanay kuwii loo yaqaan beta lactamiska oo afar group ka koobna bayn soo marnay penicilliniski iyo cephalosporiniska in soo qaadanay insha Allah taala waxaan maanta eegi doonaa group kale oo aynu eegayna qaabka shaqadooda iyo sida ay u shaqeeyaan aynu eegayno groupkaasi bay waxaan oran doonaa waa groupka loo isticmaalo in lagu joojiyo in bacteriyadu ay sameeyaan proteinka proteinkaana bacteriyadu waxyaabo badan buu qabtaa ay ka mid tahay inay nolosheeda si wadato إني waxyaabaha ay u baahan tahay oo dhan ay sameysato isla markaana ay taran sameyn karto ama ay qayb qaybsami karto oo binary fission wixii loo oran jiray ay sameysan karto bacterial protein synthesis ku ay bacterial ribosomes ku ay sameeyaan wuxuu ka kooban yahay bacterial ribosome ku two compartments laba qaybood oo waaweyn buu ka kooban yahay labada qaybood waxa loo kala yaqaan 50 subunit iyo 30 subunit ama subunit ka kontanaad iyo subunit ka sodanaad labada compartment marka la isku daro waxay sameeyaan 70s complex marka wasideenu naqaanay aynu biochemistry ga meelo badan aynu ku aragnay waxa loo baahanay mRNA plus tRNA ka bacdi waa peptide geneski la sameeyay saasi hawsha u dhacaysa dawooyinkani loo yaqaan protein synthesis inhibitors ku waxay joojinayaan wax ka qabanayaan steps ka kala duwan ay dawadani ay marayso استبس كاكل دودونا بكتيريا دنا أي مريسو بقى أي وحكة قواني أينو هالكا كسي وذن أي موضوع عني أينو شيء ناي وحاو كسا بسين يمين أن البروتين السنتيس إن هبيت ريسك دوين كان لويا قانا إن أي تشوتيان بكتيريا دنا إن سمستو بروتين سكيدي استبس كاي مريا مانا كوكال دوين هادو غروب إسكا لويا قانو بروتين سنتيس إن هبيت ريسك شاقادة داو مكانيزم وفاكشن كود أي هيني وحيكو كوبين غروب إس دورة waxa ugu muhiimsan oo ugu waaweyn afar group ugu waaweyn ama afar dawo ayaa ugu waaweyn categories ka soo qayb qaybiyaba waa groupka koowaad waxa loo yaqaan tetracyclines waana group dawo gaarana magaciisa waa la dhahaa tetracycline groupkaasi shaqadooda hadii aan sheegno waxa ay qabtaan ay joojiyaan inay tRNA inay la midowdo 30 subunit third subunit kala labada compartment ee bacterial ribosome ku ka kooban yahay mid kamid weeyi waxay diisa tRNA inay la midoobaan third subunit ki waa first step formation of bolivopterogen walu ka bilaabmay ama bacterial ribosome bacterial proteins ka halkay ka bilaabmayseyba baa laga joojinaya tetracycline waxay joojinaysa first step initiation ki diisa war yaalnay sameeyman protein lama sameeynaayo step ka labaadi waxaa la dawada labaad ama groupka labaad waa groupka loo yaqaan amino glycosides oo amine groups laba amine group ba ku xiran dawadaasi dawadan shaqadeed waxa ay tahay inay joojiso dawadan waxay ku dhigtaa amino glycosides groupkaasi waa groupka gentamicin iyo kimidin streptomycin groupka caanka weeyeen ee mashaakilaadka iyo side effects-ka xunxun ee dhagalaanta iyo kuwa la keena waa groupka saacanka ku ah amino glycosides waxay qabsanaan 30 subunit ka qabsanaya dadna way baabinayaan sidaa ugaadi 30 subunit kala baabiye macnaheedu waxa weeye 70s complex-ki ma sameysmayo oo 70-kii complex-ka la heli maayo maadaama 30-kii la baabiye groupka saddexaad ee soo qaadanayna 10 kan ee ku soo qaadan doona waa chlorophenicol groupkaasi isagu wuxuu joojinayaa enzyme loo baahan yahay in la sameeyo bacterium ka la sameeyo enzyme kaas oo maxay waa bacterase transferase enzyme waa bacterase transferase enzyme BTE enzyme kaasi yaguna joojinayaan wax protein oo la sameynayo ay ma jiraan marka peptide formation ka meesha ka baxaya groupka afraad ee soo qaadanay waa macrolides iyagu waxa ay ku dhagaaray qabsadaan 50 subunit ka marka waxa dhacaya translocation of tRNA on the bacterial ribosome marka waxa la joojinayaa waa maxay elongation of polypeptide chain polypeptide chain ki ma sameysmayo elongation ma dhacayo buugaagta qaarkood waxay qoreen in markaas uu dhacay wax loo yaqaan misreading protein isaan loo baahnayn aan protein iska loo baahnaayo aanay sameysmeynin
intaasi waa in guud oo kamid protein synthesis inhibitors ku qaabka ay u shaqeeyaan mechanism of action code sida ay u shaqeeyaan marka intaasi baa muhiim ah inaad taqaano bacteria ribosome ku imsa combatant buu ka kooban yahay 70 complex ku sidoo ku yimaanayo TTC ama tetracyclines ku halkay wax ka qabtaan inay joojinayaan third subunit ka iyo tRNA inay soo yimaadaan ama ina galaxies ku inay baabinayaan third subunit ka oo 70 aanu sameysmeynin chlorophenicol ku inay joojinayaan enzyme ka looga baahan yahay protein ka in la sameeyo iyo macrolides ka iyo clindamycin ba inay qabsanayaan 50 subunit ka iyaguna ay mesylating ka keenayaan translocation ka inahaas ugu muhiimsan dawooyinkani and protein synthesis inhibitors ka loo yaqaanay waxay aad ugu fiican yihiin in badan oo kamid gram negative bacteriooyinka iyo bacteriooyin farabadan oo loo caalwaayay bay u wanaagsan yihiin waxay sidoo kale ay noqdaan beddel waxay u noqdaan qofkii resistant ku yeesha ama bacteriooyinka resistant ku noqdo penicillin group ba iyagana waxa way sidoo kale la siiya group iskana waxay leeyihiin qaar code generations sida macrolides oo kale markii resistant keda la arkay ba waxa la sameeyay new generation cusub oo dawada erythromycin la yiraahdo laga sameeyay groupkaas oo loo yaqaan ketolides weyn oo arki doonaaye marka aad bay muhiim u yihiin qayb badan oo kamid ah waxay ku wanaagsan yihiin CSF ka inay ka gudbaan oo yaacni CSF ka ay gaari karaan ama central nervous system ka ay gaari karaan oo plasma level code CSF ka laga dhixili karo doing badan kood waxay ku wanaagsan yihiin qayb badan oo kamid ah sheegi doonaaye lafaha inay gaaraan oo infections ka lafaha dhexdooda ku sameysmeen inay daweyn karaan hatta daweynka qaar kood lafaha way gaareen xitaa hadaan infection ba aanu jirin distribution kedu ilaa halka uu gaaraya marka insha Allah ta'ala 10 ku yara badan yahay slidesku laakin nuxurka hadalka aanu sheegnay intaas ay ugu badan yihiin qofka ardayga waxa looga baahan inuu yaqaano protein synthesis inhibitors ka daweynka ay waa kuwe groupiskooda samaxay yihiin daweynka ugu caansan ee group kasta uu ka kooban yahay magaaladiisa laga heli karaa maxay yihiin shaqada ay qabtaan waa mechanism of action kooda inuu yaqaano daweynka qaar kood ama group iskuba siday u sii kala wanaagsan yihiin ya meelaha ay ku sii kala wanaagsan yihiin bay inuu yaqaano inahaasi baa looga baahan yahay iyo indications ka xaaladeeba la isticmaalaya iyo contraindication ah oo laga ilaalinaya daweynkani oo aan la siinaynin inahaasi inuu qofku yaqaanay waa muhiim tidan su waxa weey wax badan uga yaqaano akhris farabadan baa idin la gudbin bugaagta iyo siiyay meelaha kale oo aad ka akhrisan doonto insha Allah ta'ala qodobadeena soo qaadanayna waa inta weey tetracyclines amino glycosides macrolides ketolides lincosamides oo uga jeedo clindamycin chlorophenicol lixda group baa soo qaadan doona hadii rabbi ogolaado sida ay u kala horeeyaan baa inuu kala horeysiin doona bi idnillahi albari halka waxa ku yaala shaqooyinkooda in yaro general mechanism of protein synthesis inhibitors ka meeraha in badan ka mid ah weyn sheegna wax xisan doontaan iyagoo in soo qaadana dawooyinka kuwada ugu caansan oo mid walba ay ku hoostaalo insha Allah taala gudahiin u sii gali doona overview ahaan hadii aan soo qaadano wuxuu leeyahay number of antibiotics baa waxay u jiraan antimicrobial effects ka ay saameynayaan ay shaqadoodu ay tahay inay saameeyaan bacteria ribosomes marka waxay joojinayaan bacterial protein synthesis sidan sheegnaba ribosomes kani waxay ka kooban yihiin 30 subunit iyo 50 subunit way ka duwan yihiin mammalian ribosomes ka way ka duwan yihiin oo iyagu waxay ka kooban yihiin 40 subunit iyo 60 subunit complex codna uu ka duwan yahay subunit codna uu kala duwan yahay sidoo kale waxa kala duwan size kuna uu kala duwan yahay marka ilaahay subxana wa taala isku mid kama uusan dhigin waana faa'iido dheeraad oo ay leedahay dawooyinkani inay bacteriyinku ay u gaar noqdaan mammalian iska aanay waxba yeelin marka hadii aan la sameynin high dose oo waxa jiraana hadii high dose laga qaato chlorophenicol iyo tetracyclines ka waxa ay saameyn karaan isu eeg bacteria ribosomes iyo mitochondria ribosomes ka bini aadamka ama mammaliska mitochondria hooda iyo bacteria ribosomes ka uu leeyahay waxaan loo yaqaano bacteriyadu baa isu eeg muqaalahan marka way shabiye kan waa hadii high dose laga qaato waa kan ku qor marka concentration ka chlorophenicol iyo tetracyclines batan dibaataas ka keenin karaan group kowaad aan soo qaadanay waa tetracycline and sawirka halkaas ku qoran ku sawirani waa mid ka mid ah dawooyinka tetracyclines ka ama magaciisa waa tetracycline lifteedi and toogu badan inta badan magaaladeena laga helo ee aan kana ah aan inta badan aragna weeyaan in soo qaadanayna aan ku sii socon tetracyclines ka skonton sano iyo wax ka badan ka hor baa la ogaayay oo ah broad spectrum antibiotic
ومعنيه دوم وايد سبكترم وحي سامين كرتا جرام بوس في جرام نيجاتيف فربدن انت بدن وحا لود سنجرين افكا لا قاتل لكن بارنترال يدو ضيقا وطش المريب ولا هي الكرا ولا كلا ساساراتي تريسيكلين اسك يدو مر بدن على ييغيو مدب يدو ليغي سورس كيد وحنا ما ناجرال بام سو سيمي سينثيتيك ناجرال كو حلو قيو تريسيكلين سي اوكسيتس تريسيكلين سو او عانسن كو ناجرال كو لبدان ميدو كمريي سبت الميدو كمريين وحا وي هيليد مغالده دا لغا دخيل كرا اوغيد نوع كلام محيو سيمي سينثيتيك لبداسا اوغو ميمسن ماينو سايكلين يا دوكسو سايكلين marka la waxa leegayado leegiyo durationka shaqadoodu inta uu leegayahay waxa loo qaybiya short acting intermediate acting long acting iyo qaybaha sala loo qaybiya short acting ka tetracyclineska ugu caansan dawada la yiraahdo intermediate acting kana kurubyadaas ka mid ah long acting kana labada dawayaan kala dhicin oo doxycycline ay ugu sii caansan tahay ba ka mid ah marka muuqaalka sawirkan waa muuqaalka inta badan magaaladeena laga helo isagoo 100 mg la helayo capsule ah een xaalada kala duwan la isticmaalo een marka inayna mechanism of action kooda weynu sheegna sida ay u shaqeynayaan waana bacteria static dhamaan marka laga reebo amino glycosidesiska oo la yiraahdo iyadu waxay leedahay unique property of inay tahay bactericidal sifa gaar ah ay u sii leedahay inay tahay bactericidal laakiin inta badan een protein synthesis inhibitoriska kuwa loo yaqaan oo dhawa bacteria static weeyii een tetracycline isku waxay saameyn karaan oo ay meesha effective yeelan karaan gram positive iyo gram negative bacteria labadaba khaasatan bacteriyanka qaar kooda hawl badan rickets iyo chlamydia mycoplasma kuwaas ka mid ah resistance kooda weynu sheegney een markeen penicillin iska ku jirnay weynu sheegney sida ay bacteriyanku ay resistance u sameystaan halka saddexdii mechanism ay hore u sheegney ba ku yaala waliba qaar kood efflux cream iyo infflux cream maanta waraba sheegney tetracycline iska inta badan caan ku ah een inay korodo awooda uu salku uu dawadii soo gashay uu dibada ugu saarayo waa increased efflux-ka iyo in soo gelida lefteedaba la diidaba oo ah impaired efflux-ka waxa soo kala sameeystaan bacteriyooyinka ay soo daayaan proteins bay sameeystaan proteins-kaas oo wax ka bedelaya binding site-ka halkii ay ka qabsan lahayd tetracycline ee bacteriyada ay ka qabsan lahayd ribosome-kede ay ka qabsan lahayd bay joojiyaan marka proteins interfere gareenaya kana loo yaqaan marka waa nidaam kale oo ribosome protection ka saddexaadna waa enzymatic inactivation oo sidii qolyihi penicillin iski ku koreeyba tabtaas oo kale yanaa leeyin enzymatic inactivation marka wuxuu leeyahay waxa ugu muhiimsan ee kaanta waa efflux pump-ka iyo ribosomal protection ka waa mechanism-ka ugu weyn ee resistance ay ku sameysto halkan waxa ku yaalay spectrum of activity inta uu shaqadeedu u baahad leeyahay marka wax la yiraahdo tetracycline waa broad spectrum antibiotic waxay active against wax fara badan oo ay ku wanaagsan kamid yihiin spirochetes ka khaasatan kuwa gram negative bacteriaada baa ugu caansan mycoplasma rickettsia candida albicans in noocyada kala duwan oo yersinia cholera campylobacter wadaragtan yaa laga ilaalinayo aan la siinaynin waxa laga ilaalinaya qof kasto clostridium difficile infection leh oo horena weyn uga waranay in assessment prestation ahna weyn ku sugeynay clostridium difficile infection dadka beerka dhibaatooyinka ku leh dadka kale xanuun kale iyo gabadha uur kale iyo gabadha naaska jaxsiinaysa intaas oo contraindication oo laga ilaalinaya hadii la siinayo with caution baa lagu siinaya side effects ka ay leedahay dawooyinkani waxay leeyihiin tetracycline isku hypersensitivity reactions oo qofka cuncun ku keenaan laakiin waa uncommon side effects ka ugu badan waxa noqdaa un direct toxicity of the drug ama inay wax ka bedelay ku sameeyso microbial flora ama commensal iska ama normal flora waxa loo yaqaan oo bacteriyanka hadii waliba dose fara badan hadii laga qaato waxay saameyn ku yeelan karaan microbial flora ha GI side effects bay keenaan ay nausea vomiting iyo yalaalugi kuwaas ay ka mid tahay ilkaha waxay u keenaan discoloration oo midabka noocaas weeye miyuu ilka cas yahay ma garameyn waa noocaas weeye idinku af dhooqol ay gaadhe gruubkan halkan kaga soo baxnay waxay ahaayeen maxay tetracyclines gruubka labaad waa amino glycosides gruubkan loo yaqaan amino glycosides ka loo yaqaan ay waa gruub iyaguna muhiimadooda leh waliba waxay muhiim u sii leeyeen iyagu marka laga imaatay bacteria static ay ka mid yihiin protein synthesis inhibitors ka gruubkan waxay caan leeyeen sifo gaar ah ay sii leeyeen oo ah hadii high dose laga qaatay inay noqdaan bacteria sida oo bacteriyada ay dil karaan ba killing bacteria sameyn karaan oo ay ka bixi karaan static ama bacteria static ay ka bixi karaan
aan sidoo kale groupkani waa group dhibaatooyin la saaxiiba qalalaasi iyo kumbil u xuleeyay serfactis aad u xun ay kamid tahay inuu dhagalaan keenin karo inuu kaliyaha u saameeyo paralysis inuu keenin karo marka inta badan isticmaalkeeda waliba khaasatan ciyaalka heerariyo aan neonatiski isticmaalkeed waxa weeye waa prohibited ama hadii la isticmaalayo with caution iyo taxaddar dheeraad ah qofka lagu siinaya amaana galeenka sadiska waxa loo isticmaalaa wada serious infections kala duwan ay kamid tahay aerobic gram negative pathogen iyo kuwa keenan baa loo isticmaalaa isticmaalkeeda waxa hoos u dhigay toxicity-ga ay leedahay baa hoos u dhigay amaana galeenka sadisku labada bakteeriya kasoo kala jeedaan mid walba waxa lagu garanayaa bakteeriyada kasoo jeedo waxa ugu dambeeya haddii streptomyces ay kasoo jeedo mycinteeda way baa ugu dambeysa haddii micromonaspora ay kasoo jeedana mycinteeda ay baa ugu dambeeya halkan waxa ku yaala list amaana galeenka sadiska ee meelaha ay kasoo kala jeedaan ee xilliga ugu horeeyay la kala ogaaday dawada ugu horeysay ugu caansan ee la ogaaday waxa ay streptomycin 1944 kiimaana la discover gareeyay mekanism keedu waa shana third subunit ka ay qabsanayaan ka bacdina waxay wax ka bedelayaan shaqadii meesha ka socotay waxaana sababayaan in shaqadii dhameystir moodo oo ay ku dambeyso misread the genetic code antibiotics kani proteasynthase kiwi meesha ka saarayaan marka generally waa bacteriostatic laakiin waxay leeyihiin seenu sheegnaa sifo gaar ah ama in kale ka soo isugnayeen maxay bacteriocidal antibacterial spectrum keedu baaxadda ay leegtahay aerobic gram negative pathogen ay kuwa ugu badan ee ribishka badan keena ah booynaga filaaday waxa kamida kuwaasi kuwa badan oo leh MDR la ama multi drug resistance sameeya waxa kamida kuwaasi pseudomonas aeruginosa klebsiella pneumonia enterobacter dhammaan noocyadaas oo dhanba ilaahay subxaana wa taala wuxuu qadariyay amaana galactosidaskaasi inay naga dili karaan een mararka qaar kood waxa dhacda amaana galactosidaska si awoodooda kor loogu qaado in groupkeena soo dhaafna beta lactam antibiotics ka hel lagu xoojiyo deedna ay keenaan wax loo yaqaan synergistic effect oo saameyn ah saameyntoodu inay sii wada weynaato khaasatan marka la daweynayo bacteriyanka qaar kood oo fisalis iyo fisium ay ka mid yihiin afarta daweey ugu caansan amaana galactosidaska waa amikacin gentamicin topromycin streptomycin waa afarta ugu caansan resistant code intaas ayuu ugu dhacaa ifa laga spamkeenu kasoo sharaxnay iyo in ay hoos u dhacdo qaadashadii dawada la qaadanayo yaani waa infalagas giba yaraanaya decreased infalagas iyo in dawadan ay modification ku sameeyso ama ay inactive ka dhigto oo enzyme synthesis ee dawadii deena inactive laga dhigo dawooyinka oo dhani enzymes ka soo dhana amino glycosides ka oo dhan way saameyn karaan laakiin dawada ugu nugul waa dawooyinka oo dhani dawada ugu nuglaashiga yar ee iyada inta badan aan resistant kan aan saameyn waa amikacin iyadu wuxuu leeyahay waa less vulnerable to these enzymes marka kuwa kale loo eego pharmacokinetic ahaan arma ahaan hadii aan eegno waxaan oran karnaa absorption keedu afka iyo aad ugu wanaagsan yahay marka dhamaan amaana galactosidaska iska oodan waxaan leeyahay aan halka ku celiyo ola amaana galactosidaska way qofka waxa laga seenayaa un parenteralka macneedu waa maxay orally kuma wanaagsana waa poor absorption in orally afka marka laga qaadanayo waa poor sidaa ugu waxa wanaagsan in qofka laga siiyo parenteralka si loogu guuleysto adequate serum levelkii la doonayay si loogu guuleysto hal dawo mooyaan dhamaan amaana galactosidaska oo parenteralka laga qaataa waa dawada loo yaqaan neomycin lagama qaato parenteralka waa sababtan laga qaadan waxay waa safir nefrotoxicity kaliya ay saameyn xun ku yeelataa oo kaliya sunobe celliska nephroniska sidaa ugu maqaar kun baayada laga isticmaalaa ama afka laga qaataa un khaasan dadka galaya colorectal surgery ama qaliinka dawada laga soo ee madhicirka la qalayo dadka galaya ba inta badan waxa weeye la siiyaa distribution keedu waxaan leenahay wuxuu gaariyaa dhammaan jirka oo dhan weliba khaasatan meelaha fluorisku ay ku badan yihiin waana hydrophilicity awood ah bay leeyihiin sifa ah hydrophilicity inay fluoriski waxyaabaha noocaas oo kale inay jecel yihiin laakiin waxay leeyihiin concentration keeda CSF-ka marka la joogo waa inadequate sida awgeed marka uu qofku meningitis iyo waxyaabo noocaas u leh hadii parenteralka laga siiyo CSF-ka si wacan u gaari maayaan sida awgeed central nervous system infections-ka oo dhan qofka waxa laga siinayaa intratecal route ka laga siiyaa dhammaan amaana galactosidaska oo dhan balaasantada ka gudbaan ilmaha yar baa inay ku ururi karaan jirkiisa iyo amniotic fluid-ka sida awgeed taxaddar dheeraad oo inaad ka gashaa gabadh uurla markaad u qoriso amaana galactosidaska
marka waa ka intrathecal route ku waka een 99% amina glycosides gordon iyago unchanged ba urine ta lagu daraa waa halka laga saaray weeyaan een sida ogomaadii kaliya laga saaray waxa muhiim ah qofka in la ogaado kaliya soo cayn oo shaqeynayaan marka qofka amina glycosides ka loo qoray renal function test weyn laga qaada oo la ogaada kaliya soo cayn oo shaqeynayaan maadaama dawadiyada halka laga saaray side effects-ka ugu badan ee keenani waa nephrotoxicity iyo ototoxicity weey labada dhibaato ugu waaweyn ototoxicity gaas meelaha ay saameeyaan waxa weey antibiotics-kan waxa ku ururiyaan laba area oo kamida inner ear-ka waa endolymph and perilymph of the inner ear marka dhegelaan bay keenan dhegelaanta ay keenayaan waa irreversible khaasatan haddii ciyaalka yar uu ku dhacana waxa weey waa halis weey marka ciyaalka la siinayo kale deafness buu keenaa deafness kaas oo weliba noqon kara irreversible een waxyaabaha kale oo keenay waxa kamid ah vertigo waa dawaxada qofku dareemayo in dhulku la wareegayo arin dhibaatada labaad ee side effects-ka labaad oo keenay waa maxay waa nephrotoxicity waxa loo yaqaan oo amina glycosides-kani waxay ku ururi karaan retention ku sameyn karaan koorka tubular cells-ka deena waxay disruption ku sameeyaan khalkhal gelinayaan calcium mediated transport process marka kaliyihi uu dhaawacmay dhaawaca kaliya gaarana wuxuu u dhaxeeyaa mild reversible to severe potentially irreversible mild reversible wuxuu kala noqon karaa severe ah irreversible oo keena acute tubular necrosis neuromuscular paralysis buu keena khaasatan dadka leh myasthenia gravis kuwa dadka u nugul marka qofka dhibaatooyinku ku keenaya waa qofka marka high dose uu ka qaato haduu xanuunka leeyahayna wuxuu leeyahay risk buu ugu sii jiraa dawooyinka markiiba qofka la siiyo glucocorticoid iyo nystagmin ba kamida si neuromuscular paralysis ka dib qofku uga soo kaban karo dawadan waa gentamicin waa mid kamid kuwa ugu caansan amina glycosides inta badan la isticmaalo ee brinis category-goodu waa C waxay u jirtaa iyadoo 10 ilaa 40 mg ay u jirtaa sorry een iyadoo dhiiqana waa la helaayo maqaarka laga isticmaalo ama loo isticmaalo superficial skin infection-iska maqaarka dusha ku dhaca iyo gubashada iyo nabarada iyo waxyaabaha noocaas oo kale groupka saddexaad waa dejinaya sababtoo ah dejinayaana waxa weeye clipka waanan doonayn inuu ardayga ku dheeraado waan doonayn inuu soo gaabto groupka saddexaad waa macrolidiska macrolidisku originally waxay ka soo jeedeen stereotomysiska xilliga ugu horeeyay loo ogaaday waxa 1950 ba loo ogaaday een dawadii ugu horeeyay goortii la soo saaray waa 1900 kontonki ba dawadii ugu horeysay la soo saaray dawada ugu horeysay la soo saarayna waxa la yaqaan micromycin laba sano dawadeed baa waxa la soo saaray dawada ilaa iyo imika aan la loodin ee suuqa caalamka ku jirta ee loo yaqaan erythromycin iyo nambarkaas la soo saaray ilaa iyo imika waa la isticmaalaa een halkan waxa ku yaala dawooyinka ugu caansan ay ka kooban tahay groupkan macrolidiska loo yaqaan een saddexda dawaan midabka mariibaana ugu caansan erythromycin, clarithromycin, azithromycin saddexdaba suuqa way yaalaan taa cid soo raacday spermicin ba soo raacaysa qaabka uu shaqeynayo macrolidiska 50 subunit kay qabsanayaan protein synthesis-ka saasi ku joojinaya een wuxuu leeyahay binding site-ka halka ay qabsato macrolidisku waxay isku dhow yihiin ama isku mid yihiin ama in close ay isku dhow yihiin clindamycin iyo chlorpheniclin kolka dawooyinka loo yaqaan oo aan u tagi doonayna waxay effective ku yihiin aad ugu wanaagsan yihiin penicillin resistant strains ka strains ki resistant kula penicillin ska lagu daweyn kara macrolidiska group farabadan gram negative ka positive ka kamid oo lagu daweyn kara cocci or bas line noocyada kala duwana gram negative cocci farabadan ee siiriyada noocyada kala duwana kamid tahayna lagu daweyn kara waxay sidoo kale wax ka qaban karaan bacteriyoyin aad u hawl badan mycoplasma chlamydia campylobacter legionella kuwaas oo dhan laakiin laba bakteeriyo halkeen ugu yara waa less effective waxa ka qabashadoodu aad ba u yartahay waxa kamid labadaas ay hemophilus influenza iyo brucella een xaaladaha loo isticmaalayay waa todobada xaaladood xaalada COPD ga loo yaqaan in badan ka sheekeynay acute otitis media waa dhaga xanuunka acute ka ah infection dhagaha ku sameysmay acute bacterial sinusitis ka sinusitis ka godadka sinusitis ka loo yaqaan infection ka bakteeriya ku keento pharyngitis ka tonsillitis ka xoqadaha iyo cuna xanuunka infections ka and community acquired pneumonia wa pneumonia da bulshada laga soo qaado acute BID acute pulmonary inflammatory disease iyo gonococcal infections ka uncomplicated ka side effects keda inta badan ugu caansan waa diarrhea nausea abdominal pain loose stool
side effects kala oo keenin karta way jiraan. Ototoxicity ba ugu caansan kuwa kale ee inta badan ay keento uncommon ka ah, kuwaasina dhagalaanta ay keentaan waxa weey waa transit deafness transit ah, khaasatan marka erythromycin qofka laga siiyo high dose laga siiyo aan yaa laga ilaalinaya qofkii loogeyay inuu allergic u leeyahay waa laga ilaalinaya. Sidoo kale taxaddar ahaan waxa laga ilaalinaya qof kasto loogeyay inuu penicillin allergic u leeyahay. Dadka hore u soo laahan jiray cholestatic jaundice hore u lahaa ama hepatic impairment hore u lahaa inaa laga ilaalinaya. Haduu qofku dawadaas loo yaqaan bimosaidka haduu qaadanayna inaa laga ilaalinaya waayo ma ogelin waxaanu ka cararaynaa waxa waa drug interaction. Bimosaidku waa dawo loo isticmaalo waalida loo isticmaalo waa antipsychotic drug. Sidoo kale waxa laga ilaalinaya qofka haduu qaadanayo macrolidska qaar kood haduu qaadan statiniska groupka loo yaqaan sida dawada loo yaqaan simvastatin oo loo isticmaalo subagowga dawada subagowga loo isticmaalo iyo macrolidskana yana la isku darimaayo oo waxay keeni karaan myopathy iyo dhibaatooyin bay keeni karaan. Groupka afraad waa ketolidis iyagu waa new generation kamid macrolidska ay ka mid yihiin waxaana loo sameeyay si looga hortago oo looga awood bato bacterial resistance-ka macrolidiska. Macrolidiska waa la arko bacterial resistance u yeelatay deedna waa new generation cusub oo la casriyeeyay iyaguna sidii oo kale 50 subunit bay qabsanayaan waxaana joojinayaan protein synthesis-ka bay joojinayaan. Waa bacterial static hadii laga qaato qadar kooban laakiin hadii bacterial seedal waxay noqonayaan hadii laga qaato high concentration hadii dhowska qofka loo badiyo bacteriyada way dili karaanba. Ketolidisku aad bay wuxuu ugu wanaagsan gram positive bacterioyin oo dhan in badan oo kamid ah khaasatan kuwa keena respiratory tract infections-ka. Ketolidisku asalkeedu waxa laga soo dheegtay dawada erythromycin loo yaqaan laakiin waa much broader way ka halka inta ay saameynayso bacterioyin saameynayaan way ka badantay marka la eego macrolidiska. Ketolidisku waxay wax ka qabtaan macrolide resistant bacteria bacterioyinkii macrolide resistant-ka u ahaayo dhan waayo bacteria groupka ketolidiska la yiraahdo waxay kaga duwan yihiin groupkii hore macrolidiska. Macrolidku hal meel buu ka qabsanayay bakteeriyada laakiin tan ribosomal proteinki bakteeriyada laakiin ketolidisku laba meelood bay ka qabsanayaan two sites at the bacterial ribosome bay ka qabsanayaan marka waa aad bay la yaab u tahay. Ilaa yimka ketolidka dawada ugu caansan suuqa ku jirta waa telitromycin oo brand name-kana ketek la yiraahdo. Community acquired pneumonia lagu daweyn karaa iyo other respiratory infections kalena waa lagu daweeyaa. Groupka shanadi waa lincosamides groupka loo yaqaan aan lincosamideska markii ugu horeeyay dawada sunbaad ay waxa laga soo dheegto discovered is lincomycin dawadii ugu horeeyay groupka ka tirsan taasi waxana laga soo isoolad gari streptomyces laga helay ciida lonkelen oo iglan ku taala ciideeda laga helay lincosamidesku waa bacteriostatic laakiin hadii concentration-ka sidii ketolidiska la kordhiyo waxaan noqon karaan bacteriocidal bay noqon karaan. Dawada ilaa imika suuqa ku jirtay lincomycin kamida waa clindamycin waxay wax ka qabtaan staph iyo strepto oo dhan waa gram positive bacteriyada kuyu ugu caansanaa bay wax ka qabanayaan. Sidoo kale qaybo kale waxyaabaha ay ku wanaagsantahay waxa ka mid ah antibiyootiga haddana waxaa loo isticmaali karaa parasitic protozoa waxaa lagu daweyn karaa toxoplasma iyo malaria waa lagu daweyn karaa. Waxyaabaha kale lagu daweyn karo waxaa kamid ah clindamycin shaqadeeda si guud waa inagii soo sheegnay waxay ka hortagaysaa waa synthesis of proteins-ka joojinayaan iyagoo diidaysa inay replication ay sameeyaan bacteriyadan marka protein synthesis-ki bay dhibaato u geysanaysa laakiin seenu sheegnay waa protein synthesis-ka bini'aadamka ma saameynayaan ka bacteriyadun bay ku gaar noqonayaan. Absorption kaydu waxa ugu wanaagsan afka laga qaato laakiin jirka oo dhan way gaaraysaa marka laga reebo CSF-ka lafahana way ka gudubtaa xitaa hadii aanay laftaana wax inflammation aanu ka jirin saarideeduna bile ku ka dhaca yacni saxarada lagu daraa ama kaadada lagu dari karaa. Xaaladaha badan baa loo isticmaalaa anaerobic bacteria fara badan baa loo keenaa ayaa loo isticmaalaa amnioniditis-ka inflammation-ka amniotic fluid-ka ku dhacay bacterial vaginosis marka qaliin uu qofku galiyo ka hortag ahaan nabarro hadii uu bahal qaniino kala ma bini aadam hurmaka gustaba waa loo isticmaali karaa gangrenous biomyocytes kana waa loo isticmaalaa orofaciyalka nabarrada afka iyo ku dhaca waa loo isticmaalaa BID disease waa loo isticmaalaa. Side effects-ka ugu badan ee keenaan waa finanka qofka kasoo yaaca allergic pseudomembranous colitis granulocytosis eosinophilia diarrhea waa erayaad garanaysaan metallic test oo qofku dhadhaminayo birbir oo kale u dhadhaminayo
يا لا يا لا يا قف كستو لوج يا إنه كونترين دك هايبر سنسيتيفيتي وكل يا هاي أما إلكتريك وكل يا كلن دمايزين أما جروب كاسورة واحد تحدر أتجلس لسه دود تشوتشي هدو قف كل هذا واحد لا يا سيغنيفيكانت أبدومينال كرام على وش سال يمروتشين يا والله عصير يا دو كل هذا مش شو من أما يقول لي يا سحرة ليك يم يوكس بس صار عيا دو كل هذا تشوتشي دود هدي قف كان الله سيا يدو عني تنين بكتيريا لوجش كسيان تيلس كسي هنا بك drug resistant bacteria dad uu kordhaya qofkii beer xanuun la waga joojinaya een mini waa qofku aanu isticmaali karnaa uu leeyahay meningitis ka laakiin waa in adequate penetration to CSF and sidoo kale arimaha soo dhan baa la isticmaalaa halkan waa dosage ka iyo qaabka magaaladeena u yaalaan iyadoo capsule iyadoo injection iyadoo oral solution iyo milligrams ka u yaalaan dawada ugu dambeeyaan soo qaadanayay waa chlorpheniconazole waa broad spectrum antibiotic waxaan laga soo dheegtay streptomyces venezuela and mechanism of action code waxa weeye waa in protein synthesis ka ay joojinayo ku dhagaya 50 subunit high dose hadii laga qaato binaadamka wax yeeli kara oo wax joojin kara mitochondria 70s ribosomes marka toxicity bay keenin karaan bone marrow guna waa cells ka ugu nugul in dhibaato ay gaadho waa bacteriostatic laakin bacteria seedan wuxuu yahay bacteriyanka qaar kood ay ka mid tahay hemophilus influenza neisseria meningitis wa broad spectrum sida TTC oo kale waxa soo bacteriyada wax ka qaban karaan wa less active against intern chlamydia spirochetes klebsiella dhamaan waxa soo dhaw less effective way ama less active ay raado ineffective pseudomonas waxba kama qaban karaan iyagu and side effects ka ugu badan ay keenaan aan halkaasii aan eego and side effects ka ay leeyihiin inta badan ay chlorpheniconazole ka ay keenaan waa qaar la xiriira bone marrow ga oo dhibaato u geystaan chlorpheniconazole ku waa the most important cause of waa ka dawada ugu muhiimsan antibiotics ka kamid ah keenta aplastic anemia granulocytosis thrombocytopenia pancytopenia adama aragtaa marka laakiin alxamdulillaah qofka waxaanu dhibaatay uu ka soo noqon kara hadii dawada laga joojiyo waa reversible on discontinuation of the drug and khaasatan waxa la arkaa hadii qofka la siiyo dose ka badan 3 ilaa 4 gram hadii birdhay loo siiyo oo muddo 2 wiig ama 1 wiig ilaa 2 wiig loo wado side effects ka noocan waa lagu arkaa and marka waxa dhibaatooyin ay ka imanaysaa waxa weeye host mitochondrial 70 mitochondrial ribosomes ka la joojinayo een waxyaabaha ka sii qayb qaadanaya waxa kamida kaliyaha iyo beerka hadii yihiin insufficiency iyaguna toxicity go sii kordhinaya waxyaabaha la yaab kale ee keenta dawadan waxa kamida waa gray baby syndrome xaaladda loo yaqaan waa xaalad reer ah oo ilmaha yar uu jirkiisa uu ku ururayo chlorpheniconazole uu ku ururayo muuqaalka ka soo muuqanaya inuu yahay midabka grayga saasana loogu magacdaray gray baby syndrome marka ilmaha yar ma awoodo inuu conjugation ku sameeyo oo waxa meesha ka maqan glucuronidation kiba meesha ka maqan marka high levels of chlorpheniconazole ku waxay keenayaan fatal neonatal toxicity ilmaha yar inuu sunugo marka calaamadahaas lagu arkayo abdominal distension dibiro inuu ilmaha yar calooshiisu ay distension sameeyso progressive cyanosis waa midka greek halku ka imanayo oxygen ta ilmaha yar ku yaraanis hypothermia matag and loss of hunger and collapse gaasnimo dhaawac dhici kartaayo ilmaha yar u dhimasho u keeno marka calaamado badan ba ilmaha yar lagu arkay abateed meesha ka baxaya matagbu yeelanaya midabkaas bu yeelanaya greega oo xagga ay ka imanaysaa ee progressive cyanosis ka wuxuu yeelanaya hypothermia and CV collapse cardiovascular collapse bu yeelanaya ma shaqeynayaan waxa sidoo kale dumayaan low blood pressure bu yeelanaya waa aad bay waxa xaalad aad u dhib badan weeyey and hatta lactate ka dhiiga uu ku badanaya ilmaha yar muuqaalkiisu noocaas u yeelanaya and wuxuu kasoo kala dawooyinkana ay keenaan side effects ka mid tahay hypersensitivity reactions finan qofka kasoo yaaca iyo xumad iyo waxyaabo noocaas qofka isku arkaya angioedema allergic qofka kicinay super infection oo sidii TTC oo kale laakiin waa less common qofka madax xanuunay iyo riyooyin buu yeelan karaa yaa laga ilaalinayaa qof kasta oo loog inuu allergic ku leeyahay xilliga hooyada ee naaska jaqsiinaysa lama siinayo pregnancy category gana waa C drug iska halkan ku yaalana waxa leedahay interaction bay sameeyaan qofka dhibaato u geeyay waliba dhibaatooyinka waa serious
waxa kamid ah talaalka TB da iyo dawooyinka sifaxitin ee gaayeen sifalosporinuska kamid ah vaccine marka qayb badan oo vaccineska kamid ah ay leeyihiin interaction ay leeyihiin aan halkaas waxaan ku soo wareerinay inaga oo dadajineynay groupka loo yaqaan protein synthesis inhibitors baan halka ku soo qaadanay kulli wax badan waan ka tagay oo sababtan way tagay tahay waqtiga oo yar awgii iyo idinkoo leedi ka doonaya arday inaad wax badan aad akhridaan offer for you iyo waxoogay baan imu ka taabanay insha Allah ta'ala halqadaha dambe inuu halkaas ka sii aan baqaadi doona akhris badan baan idinku ogahay اللهم صل على محمد وعلى آل محمد سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك